قدوميها وروسيا صدات كهرسيد مجايد عبد الله الدرو ولمانتا حفيز كيسا ورباهين تقولها اللي ايا كها اللي حالة اللاسعانات وحانو يدي ساكا waxaan doonayaa ka hadlo shaqooyinkan ayaamaha bakii Saudiya dagaaladan iyo hawlaha ka socda laascaanood oo rutii maalba deher marayay horta markii ugu horeysay cidii ku dhimatay iyo cidii ku dhaawacantay Ilaahay inuu ku dhinteen oo naxariisto kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay uu saxro u saalo ay ka kacaan mar labaad waxa weeye anigu maalintii ugu dambeysay ka hadlay arka waxaan ka hadlayay oo uu arkay إن هيد مظاهرات يدي يكادون كي مشكلة هاي مت أي تدك تيجان كاس تحقق له هاي إنه كريان هدي لبعض تدريمن ومر كاد دولة دابن هاي سنو عن الله هاي نوار أدار أنت يا شوكتين دي أفرت قبها بالقد لو منا محكمة ميدان صارن ميدان عقابنا دي هو فيلي فيلي يركي نقرت الله نسيب تروح على ذي odayaashii deegaanka waxay yiraahaan waanu shareynaa qolada dowladdu aanan ka filaynin baa waaba oo ogolaadeen ba inay intay uga yara baxeen magaalada ay yiraahdeen shira waxa uu yeedhaan saan u yeedha cid waliba idin timaado arrinkaa shirkaa cid walba loo yeedhay deerbaantiisku waa dal maaha قاربا سومالي اللي توقعوا شغينيا قاربا بلدان شغينيا قاربا عالوا ميلو هذا اسكوريقيا قاربا هاي ذكروا شغينيا نمكي غطاك توقي قرادة دها شركة قبطي كباقي وكغلطة تبقى قبانو وحي كبا هذي ماني تغير هذي نمو نور ربان توبا كار ملك ستي توقو دينو والبا ميشو كي ميدن تيدو فلينيا ميلو لسو مو دايما كارو deetan waxay noqotay inay waxba gacantooda ku jiri waayaan oo iyagoo fadhiyo shirka u fadhiya dagaal la bilaabo oo dagaal dhaco dagaalkana inkastoo qolada garaada nin walba hadlaba uu yiri dawladda lagu bilowday de ilaahay baa xaq runta jecel anigu nin askari aan oo garanaya qofka ku dhintay askariga ku dhintay meeshaas waajibaad ku hayay marka la eego بوسيشن ku markaa ku jiray waan garan karaa maxaa ka dambuu joogay ma furantii joogay waan garan karaa dagaalkeena uu ku bilowdeen oo weeyaal way caadahay dadka ugu hor dhintay waxa ay ku wasiirada ilaalinay wasiirada oo dad furantii ma joogan ilaahay baan nale halkay joogan waa la garanayaa ninka uu gaamayaa dagaalka halku joogo waa la garanayaa leenka ugu horeeyay ma joogo dagaalkana iyagu may bilaabeen labada nin ee ugu horeeyay dhinteena waxa ay ku wasiirada ilaalinay waanaba garanayay de mid baaba garanayaa marka horta dagaalka qof baa bilaabi kara laakiin xakamayntiisu ciyaar maaha way adag tahay maanta waa ka waxa laga yaabaa in laba inoo yariinta yaacayn ay ciidan rasaas la dhaceen maanta waa taa halka marayaa inuu arkayno oo si loo joojinayaaba inagu adag tahay marka horta talada intii nin awalba Soomaaliland joogtay dadka ku dhex noolayd ayaa talada lahayd ee inuu ugu yeedhaan ma ahayn dhulbaanto dhan inuu ugu yeedhaan ma ahayn oo ka Soomaaliye joogo iyo ka Puntland joogo iyo ka Mareyka mid kun danood baa la kala leeyahay si dadka tii reer waliba waa nooca marka talada ballaarisan baa idin seegtay wixiina fariina ka saartay xitaa go'aankana soo saartay ma aha mid loo karo iyaga soo saaray waa mid kaliya saxiix kuma qorra nin uun baa akhriyay meel ka akhriyay marka inaanay in mar haddaanay wada saxiixanayn oo raggii meesha shirka fadhiya muddo karka aanay saxiixin dee waxa weeye wax idin iska qoratay uun baa loo qaadan karaa amba wax la isku wada raacsan yahay looma qaadan karo anigu si nasiixa idin la talinaya imkana xaaladda taagan xaaladda taagan waxaan idin oran lahaa war intii nin meesha dadka la noolayd ee imkana dhex joogtaa ciidan aan laga saaro idin ma soconayso ciidan waqti la yiraa ciidan aan la saaro farahay ka baxday ciidan laydka saarayo meel la geynayaa ma jiro awalba wada ku ciidan ku wadankiisiiba joogaa ilaa weligiiba wuxuu ahaa Soomaaliland buu talo la kaalaya
dowladana aan lagu qasbo inaanay talada iyadu isku koobin waxa ay leeyimaadaan ee uu noqdo wax ka ballaaran oo madax dhaqameed iyo maxaa la yiraahdo culimo iyo wax garad kale oo reer Soomaaliland inay ka qayb galaan oo idin dhageystaan way jirtaa dhibaato cabasho way jirtaa lama odhan karo ma jirto way jirtaa mid weyn baa jirta laakiin qaabka uu soo bandhigan lahaydeen u helleydeen laascaanood imakayntay tagto mal xamar ma raacayso xamar kuwii kale ag joogay baa iskaga tago dowladda samaystay xamar halka hay-adahan regionalka ee international organization iskana warqada u diraysaan dee way ogyihiin inay laascaanood Soomaaliland tahay waxaanan hubaa Soomaaliland sida laydinku soo dhaweeyo meel laydinku soo dhaweeyay inaanay jirin oo weeyaan aan runta idin sheegay meeshana qarniyaal ku nooleydeen ehelkiina ka buuxaa aad isdhalayseen oo intaasoo qoryaa wada joogteen wali ciddayda ka naxaysa halkan ay ka buuxda inaanay meel kale jirin si aad cabashadiina si u soo bandhigan lahaydeen uun traygareey oo keena dadka badan ay u yeedhisaan iska daaya intii awalba dadka kala nooleyd ee waddanka la joogtay ha fadhiisato tala a keento qolooyinkan reer Soomaaliland culimada iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradkana dee waxaa looga baahan yahay degdeg la isu abaabulo oo la dhexgalo arrinka oo dowladda iyo iyaga laga dhex shaqeeyo dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaanay arrinka isku koobin ee arrinka ay ballaadhiso anigoo nasteexa talan nasteexa idin siinaya taasaan idin siiyey waxaan leeyahay istaba qabta dagaal faa'iido ma leh dagaal dhib baa ku dhintay imika dad baa baadhatay oo maxaa la dara ku dhintay wax la dhimayn karayo la qaban karayay waana idiin sheegayaa dagaalka idinku maydaan wada doonay wala hubaa laakiin waxaa laga yaabaa qaar doonaya inay idinku jiraan oo idinku soo dhex dhunteen oo isoo kiin dhigayeen kuwa danta idin kala shaqaynaya imikana si ay arrinkan aynu u qabanno waa inay tiina waxgaradkii isu tagtaan tala keentaan qolada reer Soomaaliland inay degdeg isu abaabulaan oo ay xidhiidh la sameeyaan oo ay iyagaiyo dowladda isu soo dhaweeyaan ayaa loo baahan yahay waxaan ku celinayaa awooyaal walley hadalka anigu aad kula hadlayaa nasteex buu geeyey sida keliya a wixiina Soomaaliland aad wax kula qaybsan kartaana meesha keliya wax la qaybsan kartaa anay laydinka ogoliye laydinka soo sida laydinku soo dhaweeyo sida laydinka ogoli sheekh cabdilaahi cali jowhar baa wuxuu yidhi war wallaahi waxaan ogay buu yidhi inay naga keen jecelyihin naga kiin jecelyihin marka anigu waxaan idin leeyahay war shaydaanka iska naara wixii dhintay dhinte dadka kala badbaadiya intaa dhay dadka badbaadiya ee idinku tala keena oo fadhiista oo waxa ka cabanaysaan habeeya oo dowladdana keligii laydinku sii dayn maaye in la ballaadhiyo dad badan oo maxaa la yidhaha bulshada ka midi ay idin dhexdhexaadiyaan oo idin dhex joogaan oo ay arrinkiina dhagaystaan in saaxadaana laga sameeyo xagga dowladdu ay suuragelisay inay samayso oona keligeed isku koobin ayaa loo baahanyahay waxaan rajaynayaa in Ilaahay naga qaboojiyo arrinkaa waxaan ka rajaynayaa odayaasha in Ilaahay aqligu soo celiyo bildiib isugu noqdaan oo dadka intaa dhee badbaadiyaan waxaan rajaynayaa in Ilaahay garasiiyo in aanay meesha Ilaahay ku dhaliyey kuwana Ilaahay jaar uga dhigay meel kaloo ay xamarna aanay shaqays ku lahayn ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aderkiin. Salaam alaykum.
waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed haw ogolaani internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato واو اسبيلكي سوف يا عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها